Madalan oo lan ku hadlaya barakayowga qasabka iyo istiraatiijiyadii lan ku horseedan lahaayay badbaadinta dadka danyarta ee waliba geeka laga qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madalan oo yahay qaban gaabiyeen hay'adda NRC iyo guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed iyo waliba ku qayb galaya mas'uuliyiin ku tirsan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka horeeyay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Ali Watiin, maamulka degmada Baydhabo, guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed hana kumada gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo iyo dadku socda dadka barakayaalka kulankan oo lan ku taladaayay sidii lan horseedan lahaay barakaynta qasabka ee dadka ka jara kaamamka Baydhabo iyo waliba an ka horeyn faahfaahin ku biyay ujeedka madale iyo gundhijeeba gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Ali Maxamed iyo madaxa xafiiska hay'adda NRC Bay iyo Bakola Qaasim Maxamed Aadan waliba iyo sheegan inay muhiim ah in si wada jir lan ku wada shaqeeyo sidii lan horseedan lahaay barakayowga qasabka ee dadka ka jara kaamamka deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga qaxootiga taasoo lan ku horseeday dadka dhibaatada haysta waqtiga oo jira cudurka safmareenka COVID-ka taasoo warqad rasmi ah ku saaray oo xafiiska meeyarka Baydhabo iyo gudoomiyaha guddiga qaxootiga oo si wada jir ah saareen oo dhaqan galay taasoo haaytay warqadaasoo la xiriirtay in dadka la tura waqtigan hay November ilaa iyo Mars haddana cudurkii halaba kaclay maadaama haddana safmareenkii meel ku doran darajo uu sadeeri wali mar labaad suubiyaane insha Allah ta'ala in dadka lambarakicin xilligan oo ciriiriga ka jira hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha maadaama walaagi hooyata ila ku bahaw sida dhow wali la shaqeeyaan hay'adda NRC oo qaabilsan afqalaad guriyenta iyo dhulkaba oo lankasa HLB nidaamkan mar hore yalaha abaabuli degmada iyo commissionka iyo isku kaaladaayeen iyagu xubnaha kala dawladana galanay siyaasi kale dadka dhulka isticmaalay oo barakacayaasha oo gudoomiyaalka barakacayaalka dadka caadiga ah oo barakacayaal ku fadhiya anti macnaha discussion ama wada hadal las wadaarsada lagu wada hadala aqabado jaramay sida xalanka hela kor aqabadooda say anti maarnay lanka naqaasho maarnay isfayl ku fadalo lanka talgali mashruucan runtii dan wadaag la raw iyana facilitate gareeyahay oo kamidaysiin hay'adda NRC hay'adda IOM iyo hay'adda concern worldwide lagu fuliyo degmada Baydhabo iyo degmada Afgooye Koonfur Galbeed ku fadalaw runtii Korea forum Korea oo durable solution ka iyo eviction prevention ka lagu fadalaw ma forumyo kala jareen may marka runtii fadaane dadka ha ku qayb galay oo qaybasho duwan sheegay inta fursadan helan Isaaq Maxamed Mursal agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ya waliba uu tilmaamay in guddiga barakayaalka hay'ado ka shaqeeyo arrimo gargaarka iyo maamulka degmada Baydhabo lanku baahanyi sidii uu ku baaran degan lahaayeen badbaadinta dadka bogtaale iyo sidii uu horseedan lahaayay cudurka safmarka COVID-19 oo caalamka saameyn u sakahay wali jirta agaasim oo gaaran ee shaqadun ka shaqeeyo la raw agaasimka halka waaro oo agaasimo watiimu agaasimo kuway isla mar ahaantiina wasaaradda qorsheynta may howlweyn ama galanweyn ku jeesaasayha dadku una hadda sharxaani in markalan barakicin haddii haada fadhi may la raayis si hadda la sheegay in dadku dhul gaar ah lan qorsheeyo dawladda la ku dhamaay dhulkaasi marka dejin dibu dejin sax ah lan suubay inkastoo dareemo kortan dhaqaale baahanta may leeyahay dadku hal mar iyo dhan dibu dejin la suubi korna laakiin dibu jidintaas lan suubiyo may leeyahay magaalada lamada dhina lunku qorsheey lama meelot oo ku degan isla maraantina hal meel already lama kun qof oo dadon languuri la deji yamay fadana intuna yani eedan buraarajina shirarkii ama dadaaladii hordhaan la hawadii iyo geeka meeluhuna marahayna runtii waliba waa guulweyn yala ku deeri markii la fiiriyay sanadihii hore marka sanadihii hore geeka walbada dhaangna walowna geeka dhaangna marka runtii dadaaladaasaytii iyadoo IDB commission ka iyo wasaaradii qorsheey iyo luqwada shaqeeyo
hay-adaha galanta noosyaay oo runtii NRC iyo mayla raayis hay-adaha ka bahooy dan wadaag iyo kumidayn runtii wali eedanka amaananaha dadaaladii inyo walbadan ku meer dhaleen markii la fiiriyay meelo lagu kooyay meelaha la maraay maamulka degmada Baydhabo iyo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watino oo ku hadlay kulanka ya tilmaamay in si wadajir ah lagu qayb qaado korseedowka barakaynta qasabka qaabkan korseedahay kulli dadaalada badan oo maamulka dowladda hoose iyo guddiga commissionka iyo dowladda oo kuma taagtay shuruucii oo labada musaar waraaqii hore kulli waqti dhamaaday haddana way soo gaareen insha Allah taala in haddana marlama yani intii dadkii barkay korna dadka fikrada way jirtay dadku way soo geeyay barnaamij badan soo geeyay wasaaradda qorsheynta iyo guddiga oo hay'ado oo halkuwa simay buu armo wasamir hasiyo rojan dowladda hoose iyo commissionka namay buu insha Allah dadaal badan iyo diiban iyo kabiyan iyo hay'adaha waliba NRC oo inta badan way khusay arrimaha may buu HLB lan kasoo madal kala maraa dhulka iyo guriga iyo madal kala lan kasoo marka wasaaradda shaqo kale oo sida howlaha guud ee qorsheentana iyo nafsi may buu istiraatiijiyad rasmi ah may buu la kooyo simay buu barkaan may buu la gudub fadlan la kooyo hal waara may buu la gudub lahay insha Allah may buu la kooyo oo insha Allah may ka shaqeynaa walaal wal may buu dhigaan oo may buu noo kiidin إيمان ما يبغى كشغل ما يبغى هيا إن شاء الله نجباني dadka barakay damay buu habaadida kooy magaalada kooyam in hadii marlama booliska barakay may bawaraas marka may fay bulshada iyo maamulka iyo marka leeyahay iyo host community leeyahay si wada jir may bagantin isku qabsan oo may buu wada shaqeeyay Ibrahim Hassan Ali warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo